قارب على قلة دقي أسوأ صعود دقمدي وصعود هوشي سجودنا يو يا على قلة دقي والد دلي دتك دلينا وحواية وحا مقالة مقدشو لسو قرسي يميدك الله نحرشتي قدومي كحقينك يا رمها بلشدة دقمدي ولوين ودوان لقو دلي ديقان لقو مقعاب وحاشو وحوشتك ولوين هذا بها وردير هذا يا كسو بحي يا سيدة دل كيسا ودعي iyada wararku ay sheegayaan in gudoomiye ku xigeenka laga la degay gaari uu sarnaa xilli uu ku jiray howl shaqo kadibna la dilay ehelka marxuumka ayaa sheegay in gaariga ay kala degeen ciidamo military ah oo ku sugnaa halka gudoomiyuhu uu marayay gaari baa laga la degay asagoo socda degmadii uu socdo hooshiisa gudanaayo ayaa laga la degay waa la dilay waxayna u dileen iyaga yaqaanaan mas'uulkaas wuxuu ka haleeyay hooshooda iyo gudanaay iyaga nafsadooda waxaan markaa meesha aan ku sheegayaa aan macnaha si fiican u aan baareynayaa aan u sheegayaa ninka la yiraahdo Oduway taliyaha guud Soomaali ciidanka xooga dalka Oduway ciidankiisa waaye madaxweyne markaa ka noqo Hassan Sheikh Maxamuud abashidaan abaneyno wax ka qaba madaxweyne ciidanka dhan oo waxa waaye qalabka sida dhan adaa madax u ah ummada meeshaas degan dad walaal ah waaye tusaale ahaan dadka hadda deegaankaas degan oo dadka oo gudoomiyahan dilay waa la yaqaanaa qabiilkooda abgaal iyo shan caleemood iyo soomaalida meeshaas degan dad walaal ah meeshaas degnaa oo maalintay wax kala gaaraana oo ismaslaxaya isxaalmarinaya oo wax isku geysanayni waaye waxay gacantooda ka fagtan isgaarayaan waaye laakiin arintan arin siyaasadeysan waaye waxaan ugu fadhinaa meelaha hadda aan sheegnay maadaama aniga kiiskii aan CID geynay cid kasta ay khuseysan la wadaagnay waxaan rabnaa cidda ay khuseyso arintaasan horey u sheegnay inay jawaab cad ah oo dhammaystiran ay naga siiyaan oo si cadaalad darro ah deegaanka shabeellada hoose loogu dilay nimankii dileenna heebtooda laka saayay magacyadooda laka saayay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan haddii waddankan dowladnimo hana qaada laga rabo قبيل قبيل إيشي قد كذا مجرو وحان وجدنا دتك هيبتيس أما رقشين أما إيشي قد كهبت إلا أرجو الدار مدحين حسن شيخ وحن كل شيء غينا دجاجنا الصومالية ولا كلا دجاج ولا سلة دجاج إيشي قد دول نمان دتك أنا كذا حيسا هدي شرعي ونهيلي واي أنا جا ولا كان أرجوين إلا يا النهار إيشم شر أرجوتهم يا أنا ما بقولش هذا دك ماذا ولا وين حق درن الله دري إلا يا النهار dadkii dilay waa la kasaa daas oo gudoomiyaha shaarka dawladda in ka jira oo meel ruugan oo dawaay meel la jeesiday oo dawaay meel ka haysooda ninkii rabo in jiraaya ninkii kale dhaafayaan walin adkaysooda kormay oo dawaa arintaas ku tale xilibaan qasim maxamed abukar oo ah xilibaan heer dawlad goboleed ayaa sheegay in ciidamo u abaabulan qaab qabiil ay dileen gudoomiye ku xigeenka isagoo gudoomiyaha safarkiisii degmada ku sii jira ee rag hubaysan oo la yaqaano dareeska dowladdana wata oo inay ciidamo military yihiin iyo inay dareeska ku labisnaayeen una abaabulnaayeen qaab qabiil ah ay gudoomiyaha gaariga kala degeen markay aqoonsadeenna dirjil iyo waxay ku sameeyeen iyo maaragtay inay silciyaan xitaa dhimashada qofka markuu ku dilo waxbadku u dhufto madax kaaga dhufto oo hal mar nolosha ku dhaafiyo waa naftigeeda naxariis wax yar naxariis qof ku jirto xoolaha la qalaya waxaa laga qariyaa maartay mindidii lagu qalaya laga qariyaa qof bini aadam ah haddana mas'uul ah inta la soo dejiyo maartay lugaha laga jajabiyo oo torture lagu sameeyo indhaha laga rido oo maaragtay si xun loo galo qofkii isagoo mas'uul sheeganaayo oo mas'uul ah horta arintaas waa cambaareynaynaa waana ka xunnahay waddankan waxaad u malaysaa inay ku soo badanayaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah waxaan marka ka codsanaynaa dowladda federaalka arrinkaas in dib loo fiiriyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda xildhibaanada federaalka ah waxaan leeyahay iyagana waa hurdaana hurdada ka kaca deegaanka idinkaa mas-uulka ah dowladdii dhexe idinkaa mas-uul ugu ah annaga wixii dowladda koonfur galbeed mas-uuliyaddeeda waan gudanay zakariya axmed muuse tv gishabelle muqdisho